أعلن سيدي ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصبتاي مع السند kusoo dhawaada warka habeenimo ee calaansida media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe sar gumeelka furuda wararkii ugu dambeeyay waa habeenimo khamiis oo galay socda baxsaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog war degdeg ah qorsho la rabo in xilka looga qaado raisul wasaare roble oo socdo saacadihii la soo dhaafay isla markaasina farmaajo iyo mursal ayaa qorsho weyn u dagay roble sidii qeyro oo kale kulan degdeg ah oo xilibanada golaha shacabka loo balamiyay maalinta sabtiga ah ayaa waxa la qorsheynayaa in la geeyo mooshin xilka looga tuurayo raisul wasaaraha xilgaarsiinta maxamed xuseen roble sida ay ila xog ogaalahay u sheegay warbaahin nada qaar sida warbaahinada qaar u xaqiijiyeen ila ku dhow gudoonka baarlamaanka kulankaasi oo uu dalbaday madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa waxaa loo qorsheynayaa in xilka looga qaado raisul wasaare roble ayada oo loo cuskanayo eedeyn la xiriirta inuu ku fashilmay qabashada doorashada uu meel mariyay baarlamaanka oo ah qof iyo cod xogtaani ayaa sidoo kale waxaa laga soo xiganayaa qaar ka mid ah xildhibaanada oo iyagoo isla wadaagay qorshaha uu gudoonka horkeeni doono xildhibaanada si mawjad cusub uu dalka u galo baarlamaanka ayaa roble ku eedeyn doono in uu ku fashilmay diyaarinta doorasho qof iyo cod ahay waana isla eedeyntii xilka looga qaaday raisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali qeere kaas oo uu khilaaf la xiriira muddo kororsiga soo kala dhexgalay asigee farmaajo guuxa arrintan ku saabsan ayaa saacadii lasoo dhaafay aad looga hadal hayaa gudaha magaalada muqdisho waxaana isla dhexmaraya xildhibaanada raacsan mursal iyo farmaajo ee ay ka go'an tahay inaan dalka doorasho ka dhicin si aysan xilkooda u waayin warar kale ayaa iyaguna sheegaya in laga yaabo in raisul wasaare aan xilka laga qaadin balse kulanka sabdiga lagu diido heshiiskii 17-dii sebteembar laguna adkaysto muddo kordhinta taasi oo dalka gelin karta qalalaase iyo dagaal sokeeye isbahaysiga farmaajo ayaa waxaa hadda ku soo haray keliya mursal iyo xildhibaano lagu qiyaasay 50 xildhibaan kadib markii ay garbihiisa ka baxeen madaxdii hirshabeelle galmudug koonfur galbeed iyo raisul wasaare roble waxaa hadda socdo cadaadis xooggan oo ay roble saarayaan xildhibaana ku heyb ahi oo ah inuu go'aan qaato oo u iclaamiyo shirka wadatashiga doorashada haddii kale laga yaabo inuu sabdiga meel cidlo ahi ku soo dhaco sida saaxiibkiis raisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali qeere waxaana la sheegay in roble diidan yahay arrintaasi isaga oo aaminsan inaan mooshin laga keeni karin xilkana laga qaadi karin kuna kalsoon yahay farmaajo haddii xilka laga qaado roble farmaajo ayaa la sheegay inuu doonayo inuu magacaabo cali maxamed geedi oo ah nin u shaqeeya dowladda islamarkaasina markii farmaajo lagu dhegan yahay meediyaha soo fadhiisiyo si uu u kala jibiyo awoodda ciidan ee beesha abgaal oo ah tan xoogga badan ku leh magaalada muqdisho inkasta oo geedi uusan wax sumcad ah ku dhex lahayn beesha asiga uu ka dhashay xaaladda magaalada muqdisho ayaa laga yaabaa inay weji kala yeelato haddii roble xilka laga qaado farmaajo markaasi waxaa qasab noqonayso in oo la geliyo islamarkaasina sidii hore loo sheegay uusan garoonka ka bixin dalka in uu dab ku shido inuusan garoonka ka dhoofin xildhibaanada dalka dibaddiisa ku sugan iyo kuwa jira gobollada dalka waxaa la farayaa inay si deg deg ugu soo laabtaan caasimadda muqdisho ayuu yidhi guddoomiye mursal dhinaca kale xog culus puntland oo shuruud ku xirtay ka qaybgalka shirka uu ku baaqay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo wasiirka warfaafinta puntland cabdullaahi cali xirsi timacadde ayaa sheegay in shirka uu farmaajo ku baaqay aysan tegayn ilaa inta ay martiqaad ka helayso beesha caalamka wasiirka oo la hadlaya b b c-da waxa uu sheegay in farmaajo uusan jirin baarlamaanka uu hortago oo go'aan gaari karo isla markaasina ay yihiin kuwa laba dhinac u kala jabay oo ay kala hogaaminayaan maxamed mursal iyo cabdi xaashi baarlamaanka iyaga ayaaba sharci ahayn oo waqtigoodii ka dhammaaday muddana ma kordhin karaan iyagana ma kordhisan karaan micnana ma soo kordhinayso haddii uu madaxweynaha waqtigiisa dhammaada farmaajo hortaga ayuu yidhi wasiirka warfaafinta puntland waxa uu hadalkiisa uu intaasi ku daray in puntland ay diyaar u tahay shir kasta oo looga hadlayo arrimaha soomaaliya balse aysan tegaynin ilaa la helo dammaanad beesha caalamka ahi dalka wasiirka warfaafinta puntland ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli xalay madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday maxamed cabdullaahi farmaajo uu sheegay in lagu laabanayo wadahadalladii doorashada iyo heshiiskii doorashada 17-dii sebteembar la saxiixay asigoona ku celceliyey in wax shuruud ahay lagu xirin iminkana way dhacday in shuruud ay soo hor dhigtay puntland islamarkaasina waxay sheegtay waa in ay beesha caalamka martiqaad rasmiga ka heshaa haddaba waxaa si toos u bilowday jiijiidkii muddada dheer soo socday ayaa dib u bilowday fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah ciidamada diidan muddo kororsiga oo xalay degay xaafado cusub isla markaasina difaacyo waaweyn ka galay wararka aan ka helayna waqooyiga magaalada muqdisho waxa ay sheegayaan in ciidamada militariga ahi ee diidan muddo kororsiga madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo ay xalay isku ballaariyeen xaafado cusub isla markaasina la arkayay carotuuriyo waaweyn oo halkaasi difaac ay ka galeen ciidamada ayaa xalay gaaray isgoyska faga xaafada jungle c c iyo xaafado kale
oo kaag dhow ee degmada Yaaqshid waxayna halkaasi ka sameysteen dhufeysyo ciidan. Ciidamadani ayaa sidoo kale wadooyinka qaar ku gooyay ciid aad u fara badan. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee xalay laga dareemayay degmooyinka waqooyiga ee caasimadda Muqdisho waxay ku soo aadayaan xilli uu isbeddel weyn ku yimid xaaladda siyaasadda ee dalka. Xalay saqdhaxana uu hadlay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Qaar ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaasi ayaa warbaahinta u sheegtay in ay sii joogayaan Muqdisho ilaa inta uu madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Farmaajo ka laabanayo muddo kororsiga si cadna u sheego. Sidoo kale waxay sheegeen inay ku qanci karaan oo ay xal u arkaan in madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Farmaajo uu hoggaanka dooro shada iyo arrimaha amniga ku wareejiyo xukuumadda Rooble isla markaasina uu ku dhawaaqo. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa shalay ciidamada faray in ay dib ugu laabtaan furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe oo markii horeba ay ka soo baxeen, balse taas waa ay ka biyo diideen, waxayna si cad u sheegeen in hadafkooda uu yahay keliya inay dalka ka badbaadiyaan muddo kororsi xoog ahi. Xaaladii cakirneyd ee dalka ayaa mar qura qabowday kadib markii maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle ay si cad uga soo horjeesteen muddo kororsiga uu samaystay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Farmaajo, isla markaasina ay madaxda dowladda federaalka u soo jeediyeen inay dib ugu laabtaan wadahadallo horseeda hirgelinta heshiiskii 17-dii Sebtembar. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa mowqifka labadaas maamul si degdeg ah u taageeray. Sidoo kale waxa uu soo dhaweeyey oo tallaabo loo baahnaa ku tilmaamay madaxda dowlad goboleedyada kale, guddoomiyaha aqalka sare iyo dhammaan madaxda mucaaradka. Si kastaba ha ahaatee, xilli madaxweynaha waqtigiisa dhammaada uu sheegay waxaan diyaar u ahay in doorasho la aado, isla markaasina heshiiskii 17-dii Sebtembar aan wax shuruud ah lagu xirin. Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka oo ballan degdeg ah soo tuuray, isla markaasina xildhibaanadu ugu baaqay inay sabdiga yimaadaan, guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan ayaa iclaamiyey fadhi gaar ahay oo si degdeg ah isugu imaanayaan xildhibaanada Soomaaliya, kaas oo uu codsaday madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Farmaajo. Fariin guddoonka golaha shacabka u diray dhammaan xildhibaanada ayaa looga codsaday inay ka soo qayb galaan kulan aan caadi ahayn oo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Farmaajo kula hadlayo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanada dalka dibaddiisa ku sugan iyo kuwa jira gobollada dalka. Waxaa la farayaa inay si degdeg ah u soo galaan caasimadda Muqdisho si ay u soo xaadiraan fadhigaani aan caadiga ahayn maalinta Sabtida ay taariikhdu tahay 1 May 2021, maadaama ay jiraan xaalado adag oo u baahan in dalka laga samata bixiyo, ayaa lagu yiri faafinta rasmiga ahayd ee ku socota xildhibaanada golaha shacabka. Farmaajo ayaa lagu wadaa inuu ka codsado golaha shacabka inay ka noqdaan go'aankii muddo kororsiga ahaa ee 12-kii Abriil ee uu isna saxiixay kadib markii cadaadis iyo cambaareyn ay kala kulmeen gudaha iyo dibadda. Farmaajo ayaa go'doon siyaasadeed galay shalay kadib markii muddo kororsiga ay diideen Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed oo garbihiisa ka dagaalami jiray. Marka baarlamaanka ka laabto muddo kororsiga, ayaa la filayaa in dib loo furo wadahadallada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada si loo gaaro heshiis siyaasadeed oo horseeda in dalka ay ka dhacdo doorasho wadan ogol ahi. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadashay weerarkii qaraxa ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, taliska ciidamada asluubta Soomaaliyeed ayaa sheegay in la fashiliyey gaari walxaha qarxa ay ka soo buuxiyeen Al-Shabaab, kaasi oo doonayay inay gudaha u galaan xarunta taliska guud ee ciidamada asluubta, isla markaasina dhimashada aad u farabadato, laakiin waa fashilinay, ayuu yiri wuuna qarxay gaarigii. Afhayeenka ciidamada asluubta Soomaaliyeed Gaanshaalla Sare Cabdiqani Maxamed Khalaf oo la hadlaya warbaahinta dowladda ayaa sheegay in qaraxa uu geystay khasaare, dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Dad u badan shacab oo marayay goobta uu ka dhacay qaraxa ayaa dhimasho iyo dhaawacba ku noqday halkaasi. Calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah. Fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid dhegaystow ogow, haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.